بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذ لهان تيمبا خيارتا هودا نقال صعوتاي كسر دوادا داوضا يالور بحين أين مركلا وهلا إنو وراركي ودن بي دلقا صوماليا داوضا يالور كينا نهدو الله إدنو قضا بدا سيقارا إنو قدو الجوك سندونا وحاكا منو غندونا رئيس الوزاري محمد حسين روبلي ورلما فلانا كسو ساري خلاف كي ودو حيي إساقا إيوم دحوين محمد عبد الله فرماجو إساقا أو كهالي خلاف كاسي وحا أو أها إيو سببتا كنتي iyo sida hadda uu arko farmaajo intaba faafaynayaan dawadayaal ka bixin doona hadu Allah idmo hadalkiisana waad maqli doontaan rajul wasaare maxamed xuseen roble oo arintaasi ka hadlaya sidoo kale dawladda imaraadka carabta oo qaaday talaabo kale oo iyaduna lama filaana kadib markii lacagtii dawladda federaalka Soomaaliya ay u fasaxday ay gaadhay iyada oo imaraadka carabtu lacagtaasi ay Soomaaliya ku soo celiyeen iyadana warkeen ayaad kaga bogan doontaan waabeenimo jumca ah taariikhdu waa 19ka bisha shanaad labada kun iyo laba iyo labaatanka ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii daawadayaal ugu horeyn ba aynu ku bilowno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si lama filaan uga hadlay khilaafka asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynaha hadda xilka wareejinaya aan dhahay soo dhexmaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo maanta gudoomiyay shirka golaha wasiirada ayaa ka hadlay arrimaha xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinkii soo dhamaaday ee sida nabad iyo guusha ku dhacay shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa ugu horeyn lagu ansixiyay xeer nidaamiyaha sharciga maaraynta maaliyadda hindisa sharciyadka kalluumeysiga iyo sidoo kale siyaasada maamulka hawlaha hay'adaha samafalka islaamiga ah Roble oo ka hadlay shirka ayaa mar kale waxa uu u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna ka dalbaday in ummada Soomaaliyeed ay u ducayso si madaxweynaha uu shaqada culus ee loo idmaday ugu guto sida ay tahay sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyay madaxweynaha xilka ka sii degaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo warlama filana ka soo saaray wada shaqayntii dhexmartay isaga iyo Farmaajo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaan rabaa in aan halkan uga mahadceliyo sidii sharafta lahayd ee uu dalkani u soo hoggaamiyay iyo sidii sharafta lahayd ee xilwareejinta iyo qori isku dhiibka uu u sameeyay ayuu yidhi ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa kale oo intaasi roble uu ku sii daray in wada shaqayn wanaagsan ay soo dhexmartay isaga iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayna kaliya ku kala duwanaayeen dhinaca aragtida arrimaha doorashooyinka ee hadda soo dhamaaday taasna waxa uu sheegay in bini'aadmi la yahay oo dadku waxyaabo ay ku kala aragti duwanaan karaan aanana la ogolaan karin waa dhibaato iyo wax aan la arag oo dhacay in lagu macneeyo aysan ahayn Roble isaga oo si hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo wanaagsan in ayna soo dhexmartay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bini aadam ayaa la yahay oo ilka iyo carab ayaa isugu dhow oo way isqaniinaan ama way isqoonsadaan waana sheegayaa madaxweynaha aad ayaanu isula shaqaynay hadda ayaan sidaas idin leenahay laakiin dibka Soomaaliya haysta waan sheegay horeyna waan u sheegay waa milkiilaha Soomaa ahayn ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uuna yiri milkiiluhu hadda meesha waa uu ka baxay oo ma sii jirayo qofka milkiilaha uu ku sheegayo Maxamed Xuseen Roble ayaa loo maleynayaa in uu ula jeedo Fahd Yasiin Xaji Daahir oo ahaa markii hore taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed gadaalna ka noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo iyada oo khilaafka Farmaajo iyo Roble uu ka bilowday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu Fahd ugu weynaa marka waxa uu yiraahday in Roble dibka jiray waxa uu ahaa milkiilaha milkiilihiina hadda waa laga baxay ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay laga soo gudbay isla markaasina uusan waxba u qabin madaxweynihii hore dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo in aanu mahadceliyo ayaan rabaa si official ahna in aanu dhaho madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wixii dhacay cafallaahu cama salafa waan wada shaqaynay cuqdad iyo xanuun toona ma jiraan daawadayaal bal ra'iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlaya aynu yara dhageysano waana kan hadalkiisa sheekh horta marka hore inaanu hambalyeyno dhammaanteen anagu ku hadlayo madaxa xukuumadda golaha wasiirada in aniga ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay xalka dalku aan ka wada dhareegsanahay
nabadgelyada hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay arrimaha bulshada howl culus u taallo marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda ilaahay loo baryo haweene maxamed cabdullaahi farmaajo aan rabo halkan isna inooga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xilwareejinta iyo qoraysa kudhiibka u sameeyey isagana waa uga mahad celinayaa waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ammaantada shacabka soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimiyo waana soo dhex martay bini aadana layaho waa ilkii carabaa dad isugu dhow way isqaniinaan waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqaynay laakiin dhibka soomaaliya heysta waa sheegay waa milkiilaha soomaan laakiin waa laga baxayaa milkiilaha waa laga baxayaa macno mar ahan laakiin wada shaqayn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wixii dhacay cafalaha axmed salfi waa wada shaqaynay soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay waa run doorashada stakeholders ama milkiiliyaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed ay kamid yihiin xukuumadda ay kamid yihiin musharaxiinta ay kamid yihiin ururada bulshada dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada runtiina waa doorasho adag qof kastoo aniga iga horreeyey oo horay dowladda uga tirsanaana wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo markaba la yidhaahdo soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquudo ka ahaa saan usoo waday dekadiyana ilaahay alxamdulilah dekadiyan keenay dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey waa run laakiin shacabka soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinayaa markabkaas oo shacabka soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay waxaana ku xirnay ilaahay nasiib uga dhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo tareen dekadda la taagnaa tareenkii wixii ku wareejiyey marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud tareenkiisa uu sheegay bas oo awel watay laakiin tareen uu kasoo dhigay siduu noo sheegay tareenkii aniga dadka ku wareejiyey ilaahayna waxaan uga baryayaa tareenkaas uu wado inuu meel fiican soomaaliya uu ku xero oo isteeshinka ugu wanaagsan uu nabadda ah uu ku xero oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo dastuurka oo dhammaystiro maxkamad dastuuriya la sameeyo dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajaynayaa madaxweyne waan usoo ducaynaynaa marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa kasoo saarnay dhammaan wasiirada daannahay dowladda iyo xukuumadda cid kastoo soomaaliya weyn inoo soo duceys september 1718 la magacaabay oo habeenkii 17-kii oo 18 soo gelaysay markana la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaad oo la siin jiray haddii ahaan lahayd european unionka haddii ahaan lahayd turkida way la joogaa bailey hadday tahay world bankaha haddii ahaan lahayd dowladihii carabta markaas waxna siin jiray imft qatar dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen markaas waxaa dekadda markaa laga heli jiray 7 million 8 million bish allah subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta barqaati inaad inkaga dhigo waa hayaa old documentigii october iyo november markii lacagihiina laga joojiyey 7 million 8 million ayuu dakhligeena ahaa dekadda koro u kacay wuxuu gaaray 12 marka macnaheeda oo ah ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa soo maan qolooyinkii walaalaheena asxaabteena saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne bareshar waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo september 17 iyo ayay ka ahayd xilligii xajka lagu jiraa dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahar ka hayo haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolaya diyaaradaha saa darteed maadaama xukuumadda ay timid madaxweynaha uu hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasiirkan waa u sheegay madaxweynahan waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn wasiir waa kuu sheegay kala shaqeeya madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin si hufana looga shaqeeyo adaa ka mas-uula madaxweynahana kala shaqeeya sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamayaa oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusuboo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aaday iyaga culayska ugu badan ku dhacaysaa eedda ugu badan iyaga ku dhacaysaa saa darteed sin sharafa oo nadiif ayaan rabaa inaad ugu wareejisid adduunyo gadaalay u badan tahay marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimiyaal aan yaanta umagacaabnay agaasimiyaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiya badan hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha wasaaradda ganacsiga hadday tahay ala ku wasaaradaha kale dhammaan waxaan leeyahay hawshaas hala galo insha allah waxaa idin leeyahay horaha loo socdo dalka hore u soconayaa
wax dambe la sugay maran horaha loo socdo waxaan leeyahay alla subhanahu wa ta'ala hadduu gaarsii qamisa dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed galeynaa fitriidna waa galeynaa waxaan leeyahay jimca wanaagsan dhammaanteen anoo soo duceey shacabka soomaaliyeedna waa maasantiin garab istaageena wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. intaasina dawadayaal haddii aynu ku dhaafno ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo wanaag badan ku sheegay madaxweyne hore maxamed cabdullaahi farmaajo dowladda imaaraadka carabta ayaa lacag badnayd oo maanta lagu wareejiyey go-aan lama filaana ka gaadhay. dowladda imaaraadka carabta ayaa goor dhaweyta waxay shaacisay in soomaaliya ay ugu deeqday lacag gaadhaysa 9.5 milyan oo dollarka maraykanka, taasi oo ah gargaar bili aadminimo oo deg deg ah. deeqdani oo amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha cusub ee imaaraadka carabta sheekh maxamed bin zayd al nahyaan ayaa qayb ka noqon doonta taakulaynta dadka ay sida weyn abaaruhu u saameeyeen. waxa ayna sheegtay in dowladda imaaraadku ay ugu deeqayso soomaaliya lacagtaasi oo la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka soomaaliya. imaaraadka carabta ayaa waxa ay sheegeen in ujeedadoodu ay tahay in ay ka qayb qaataan daboolidda baahiyaha dadka soomaaliyeed. arrintani ayaa imanaysa saacado un kadib markii lacagtii dowladda imaaraadka carabta ee dowladda soomaaliya ay xirtay bishii abriil ee sannadkii 2018 la fasaxay iyada oo lagu wareejiyey safiirka imaaraadka carabta u fadhiya magaalada muqdisho. qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa lagu sheegay in xukuumadda federaalka ee soomaaliya ay maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda imaaraadka carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka maraykanka ah, taasi oo horay loo xiray ama horay loo xayiray kadib markii si aysan dowladda soomaaliya ogeyn lagu soo geliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho. imaaraadka carabta ayaa lacagtani oo markii hore ahayd 9.6 milyan oo dollar soomaaliya dib ugu soo celisay, hadda lacagtay soo celisay ayaa ah 9.5 milyan oo dollar, waxaana ka maqan 100,000 oo dollar oo keli ah. lacagta sidii ay ahayd ayay u soo celisay, sabab dheeraad ah oo kale ma aysan sheegin, laakiin dowladda imaaraadku waxay sheegtay in lacagtaasi soomaaliya ay ugu deeqday si wax looga qabto baahiyaha daran ee ka jira soomaaliya. intaasina daawadayaal haddii soomaaliya aynu ku dhaafno dhanka iyo dalka etoobiya, etoobiya dagaallo ayaa weli ka sii socda, xaaladuna waa ay sii xumaanaysaa. waxaa kaloo iyadana dagaalada saameyn ku leh dowladda eritriya oo la dagaalamaysa TPLF. qayladhaan ayaa maanta dowladda etoobiya ay afka furatay, ay ku sheegayso in TPLF ay doonayso mar kale in duulaan ay ku soo qaado adis ababa ay doonayso in ay ku qabsato. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka etoobiya dina mufti ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay cambaareeyaan kooxda TPLF ee isku diyaarinaysa dagaal ay mar kale gasho oo ay la gasho dowladda etoobiya. ambaasadar diyaana mufti waxa uu sheegay in dowladdu ay bixisay dadaal kasta oo ah habab nabadeed, isla markaasina ay doonaysay in xaaladda wax looga qabto, balse TPLF ay isku diyaarinayso in ay dagaal ku soo qaado duulaan ah mar kale, kaasi oo khasaare badan in uu geysan doono la hubo. waxa uuna intaasi sii raaciyey in kooxda TPLF ay dagaalyahanno horle ku qoranayso xoog si ay ugu guumaysato shucuubta etoobiya, isaga oo mar kale beesha caalamka ugu baaqay in ay si qoto dheer arrintaasi uga fiirsadaan. waxaa soo baxaya waayahanba in maraykanka uu ka ogolaaday TPLF in ay duulaan kala qaado. dadka ayaa sheegaya in TPLF markii ay ka noqotay deegaanada canfarta iyo axmaarada in ay reer galbeedka oo caawin haya ay ka diideen in ay galaan addis ababa, laakiin wararka ayaa hadda sheegaya in loo fasaxay, isla markaasina ay gacan ka helayaan waddamo kale oo reer galbeedka ay ka mid yihiin. si kastaba, arrimaha hadda soo baxaya iyo warka etoobiya ka soo yeedhay iyo eritriya oo sheegtay in TPLF ay ku soo duulayso, arrimahaasi oo dhan ayaa ah kuwa khalkhal badan ka abuuraya waddanka etoobiya iyo sidoo kale waddamo ka mid ah geeska afrika. warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. waxaynoo ballan hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.